kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan waxaa laga yiri guushii xulka qaranka ee argentiine ay ku hanteen koobka adduunka ad ee abakun iyo labayaan ee qadar caawa lagu soo gebagabeeyey madaxweynaha waddanka turkiga rajeb dayib erdogan waxa uu ka yiri guusha xulka argentiine ayaan idiinsoo gudbin doonaa sidoo kale amiirka dalka qadar wixi uu ka yiri asagana waan idiin haynaa madaxweynihii hore wadanka maraykanka brack obama oo xulka qaranka ee argentine guushooda iyo ciyaartooyga messi si gaara uga hadlayna oaanidiin haynaa xulka qaranka ee netherland ayaa ayagana fariintooda aan idiinsoo gudbin doonaa laakiin waxaa jira xulal ilaa yo hadda aan wax hadala laga hayn oou ka mid yahay xulka qaranka ee faransiiska ee ciyaarta lagaga guuleystay qaar ka mid horyaalada kooxaha kubadda cagta xiriirrada ciyaaraha iyo weliba ciyaartooy iyo dad kale oo caanah ayaan idin soo gudbin doona sidoo kale madaxweynaha wadanka kinya ayaa isagoo si ka duwan madaxda kale uga hadlay marka ugu horeysa tartankan wuxuu ahaa tartan xiise leh hadii aanu ahayn koobka aduunka ee ugu xiisaha badnaa eabd laqabto dhowr arimood oo isku tegey ayaoran kariisayyaaig waxay kaloo qeyb ka tahay arintan xiisaa gaarka u yel tichnolojiyada imia dunida ka jirta oo casria oo aan jirin iliy hore o koobka adaa carjir xulal lagu tilinay koobkan inay qaadaan oo xili hore jeegada la qabtay gaar ahaan xulalki ka socday yurub oo had yo goorale finalk inay gaaraan ama meel fica ay ta lasadaalin jira ayad moodaa in sanadka a aaduga jifta bilgium oo xilli hore la diray sain rmalkii ntherland iyo weliba xulal kale oo aan eurob ahayn oo brazil aha marka, ay kamid tahay oo caan ku ahaa kubada cagta marka natijooyinkii dhacay ayaa la yaab lahaa tunisia oofransiiska ka badisay sacudiga oo arntin ka bady iyo weliba marocco oo guul ka gaartay sain ortual iyo wliba bm waxaas oo han waa tartanka u yeeleen dadhan iyo xiise gaarasi ale waxay ahayd markii ugu horeysay ee tartanka lagu qabto dal muslima koobkan mucjisooyinka ka dhacay waxaa kamid ahaa goolasha boqol iyo toddobaatan iyo labo gool ayaa dhashay labadii koob ee ugu goolasha badnaa waxay ahaayeen kun sagaal boqol sagaashan iyo sideedii iyo labadii kun iyo afariyi tobankii markaasi oo min boqol iyo toddobaatan iyo kow gool lagu dheliyey koobka adduunka haddaba waxayn eegeynaa marka sida looga hadlay iyo weliba waxa laga yiri waxaan ku hormaraynaa amiirka dalka qatar oo ciyaarahan marti gelinayay ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa twitterk waxauu ku yiri waxaan u hambalyeynayaa argentine oo xulkooda koobka aduunka ay ku guuleysteen ee adarlagu qabtay sidoo kale waxaan u hambalyenayaa xulka qaranka ee faransiiska sidoo kale wuxuu u mahad celiyey taageerayaasha kubadda cagta madaxweynaha turkiga rajab dayib erdoan ayaa isaguna fariin uu ku soo qoray bartiisa twitterka waxa uu ku yiri si niyad ah ayaan ugu hambalyeynayaa argentiin iyo dhammaan dadka reer argentiine oo ku guulaystay koobka adduunka labakuniyo labayoabatan ciyaartii ugu xiisaha badneed taariikhda fainalka koobka adduunka madaxweynihii hore ee waddanka maraykanka brack obama ayaa isaguna barta twitterka fariin uu ku soo qoray waxa uu ku yiri hambalyo argentiine iyo laacibka ugu wanaagsan adduunka linina messi guushan cajiibka ah ee koobka adduunka ay ku guulaysteen ra-isul wasaaraha waddanka hindiya modi isagu kidad cajiib ayuu isticmaalay laba fariin oo soo dhigay bartiisa twitterka midna wuxuu ugu hambleyeyey argentiine midna si gaara faransiiska ayuu u sheegay in ay meel fiican soo gaareen islamarkaasna ay u qalmaan in ay ku qancaan natiijada ciyaarta caawa dhacday waxa uu yiri waxaa lagu xasuusan doonaa mid ka mida ciyaarahii ugu xiisaha badnaa kubadda cagta hambalyo argentiin oo noqotay horyaalka kubadda cagta adduunka waxay u ciyaareen tartankan si cajiiba malaayiin reer hindiya oo taageersan argentiin iyo weliba messi ayaa ku faraxsan guushan cajiibkaa ayuu yiri modi madaxda caalamka iyo dadka caaanka ee ka hadlay guusha argentiin waxaa ka mida madaxweynaha waddanka kinya william rutu laakiin si ka duwan madaxda kale ayuu uga hadlay waxa si gaara u duraya xulka qarankaee faransiiska ina u ciyaarayeen ciyaartooy badan oo afrikana fariin uu kusoo qoray bartiisawittrk wuxuu yidri hambalyo argentin oku guuleysatkoobkaana rutu farriintiisa markii intaas ay marayso meel gaara oo aad mudo faransiiska inuu u duurxulayo una ku dhegahadlayo ayu wuu leeyaha kooxdeyda africa koobka adduunka ciyaar fiican bay ciyaareen buu leeyahay marka wuxuu soo qaatay sawir la wareejinayey baraha bulshada oo ciyaartoyda faransiiska u ciyaaraya ee kasoo jeeda qaaradda africa kerin abembe cusman dabele tucamini carin bazima ibrahim kanute julius conde yacni xulka qaranka ciyaartoyda ku jirta waa badan yihiin ilaa dhowr iyo toban ciyaartoy sawirka ma waydnin tusi karno ayu soo atay mara halkaas waxaad ka daremsa inuu ula jeedo meafransiiama cyaaaradi africa ayaylddhinaca kale rasal wasaarihii hore ee dalka kinya ril odinka dhowr jeerna madawenhaisu sharaa ayaa isaguna farintan kusoo qoray bartiisatwittr waau yiri marugu horeysa koobka aduunka wuu ahamid cajiiba gaar ahaan ciyaartii fainalka ahayd taariikh ayay dhigtay buu leeyahay ee ku soo gabagabowday gool kulaadkii ciddiyaha e la cunayay hambal yo argentin iyo linina messi oo u qalmay buu yirhi guushan sidoo kale wuxuu samarsiinayaa kilin ebebe wuxuu yidhi baravo kilin ebebo oo noqday gooldhaliyaha ugu goolasha badan koobka adduunka

ayaa ayagu u hamblyey arentiine weliba ogaada netherland koobka waxa ka saartay artinmarka farintan ayay kusoo qoreen bartooda twitter waxa yirahdeen hambalyo argentin oo koobka aduunka ku guuleysatay halkasmarwaaduga jeedaa netherland inaysan cudad u aadin arentin oo koobkan ka saartay laakiin ay uhambalynaaan inkastoo xolal waaweyn ila iyhadda aanay usoo hambaliyeen xulka aranka eeartine ee ku guuleystay koobkaadunawahaa ciyaartooygii hore ee kooxda arsenal real madrid iyoqaranka jarmalka mascuud ozil laba fariin ayuu soo dhigaybartisawittr mid ka mid ah faransiiskuu ku dhagahadlayay wuxuu yiri banzima haduusa joogin damashaad ma jiro fariin kaluu soo dhigay waxaanu ku yiri hambalyo argentiinecalanka argentiine iyocoob ayuukusoo qoray bartiisa twitterka dadka kale ee ka hadlay guusha argentine waxaa ka mid ahaa gabadha u dhalay madaxweynihii hore ee waddanka mareykanka donald trump gabada lagu magacaabo evanka trump fariintan ayay soo dhigtay bartida twitterka waxay tiri hambalyo arentiin hambalyo mency humbalyo imbabe taasi waxay u muuqataa in ay ciyaartan aad i aad u xiisenaysay gabadhaasi waa hagaag xiriirka kubadda cagta yurub ee ayaa iyaguna farintan bartooda twitterka ku soo qoray waxay yidhaahdeen hambalyo argentiine laba xul oo waaweyn oo iskugu yimid faynal cajiib ah waa tahay xiriirka kubadda cagta adduunka ee viva oo tartankan qabanqaabiyey ayaa iyaguna bartooda twitterka farrintan soo dhigay waxay yidhaahdeen horyaalka adduunka argentiine oo ku guulaysatay koobka adduunka laba kun labayo labaatan myo artankan cajiibka ah argentiin iyo sacab ayay iskugu dareen inkastoo xulka qaranka ingiriiska aana u hambaliyeen argentiine haddana horyaalka ingiriiska ee premier leagua ayaa si gaara bartooda twitterka waxay ugu soo qoreen hambalyo ay u jeedinayaan shan ciyaartoy oo u ciyaara kooxa ka tirsan horyaalka ingiriiska ee premier leagua shantaas ciyaartoy oo argentiin u ciyaara ee ku guuleystay koobka adduunka ayaa waxa ay kala yihiinr lesandro martines romero mac alester iyo weliba julius alver hambalyo argentine ayaynu ku soo gabagabeeyeen kooxda real madrid ayaa iyadoona farintan barteeda twitterka ku soo qortay hambalyo argentine iyo dhammaan taageerayaashooda oo ku guuleystay koobka adduunka auyasidoo kale hambalyo ayaynu leennahay ba yiraahdeen ciyaartoydeenna ka tirsan xulka qaranka faransiiska ee kaalinta labaad soo galay kooxda barceona o ah kooxdii horey ugu ciyaari jira ciyaartoygalini me islamarkaasna akademiyadd kasoo baay ayafariin ay kusoo qoreen bartoodattrk waxay soo raaciyeen sawirka mei oouminaoobakusoo qoreenw ku guuleystay oo macnheedu ay taay ina ku farxsan yihiin guusha uu gaaray wiilkan kasoo aflaay akadmiyadakooxdabarcelonguusha xulka qaranka argtin si weyn ayaa loga hadlaya intaasi kuma soo koobi karno laakin inta ugu muhiimsaneyd ayanu idinsoo koobnay dhinaca kale baraha bulshada waxaa aad i aad u haysta oowararkauadwarbaita aad uga hadlaysa waaguusha xulka arankaargntin iyo wliba ciyaartoygooda linina mery oo laleeyahay waa ay u qalmaan guushan sido kale atar ayaa aadiadlo amana warbixino kale oo la xiriira tartankakoobkaadunka e caawsoo damaday barnaamiyandabe adu danalymo انت كوريسة رئيسه نويت